Somalia is facing its worst invasion of locusts in 25 years, but some people are turning the insects into delicious meals. Residents of Adado town, in central Somalia, are frying the locusts and eating them with rice and onions. They are tastier than fish, said Sadak Ahmed, as he ate locusts. Another man says he believes the insects have health benefits and he eats them in the hope of reducing his back pain and blood pressure. Some residents are urging local restaurants to cook locusts. The locusts have damaged about 70,000 hectares of land in Somalia and neighboring Ethiopia, the Food and Agriculture Organization (FAO) said. An average swarm will destroy crops that could feed 2,500 people for a year, the FAO said. Somali farmers on Saturday urged their government and the international community to help protect their crops from an invasion of locusts that is leaving many unable to feed their families. Locusts already ate our pastures, so we are now fighting to save at least our farm, where we planted watermelon and beans. We aren't able to protect them and we call on the Somali government and international community to help us, said Jamad Mohammed, a farmer in Duusamareb. Jiro Kurd here, another Somali farmer in the region, said, locusts devoured our plants, as you can see, we have nothing left to feed our children. بسم الله الرحمن الرحيم ان وركا وحوق سيا اي حيبريهان ويرر كسو قاداي غودها سومااليا iyo wadamo ku yaala bariga afrika marka somali somalidu fight oo la dagaalamaysa locust waxa la ayaha locust da maqshan wa ayaha invasion duulan ay soo qaadan ayaha marka somalidu fight waxa la dagaalamayaan locust invasion duulan ay soo qaadan ayaha waxaana kula dagaalameen by eating ayagoo cunaya them iyaga wariyaha uu hadlo wuxuu yiri somalia is facing Somalia waxay wajahaysaa idiskeedii west ugu xumaa infection oo duulan ah of duulan kaas oo ay soo qaadeen locusts waxa la ayaha in inta lagu jiray 25 years shan iyo labaatan sanadood but some people like dadka qaar attending waxay u weeciyeenba attending waxay u weecinayaan ay u jeediyeen the insects cayaanadaas waxay u weeciyeen into waxay u weeciyeen inay ka dhigaan delicious meals waa cuntooyin delicious macaan delicious meals cuntooyin macaan u weeciyeen residents dadka degan deganayaasha of degan adada town magaalada adado in ku taala central somalia somali bartamaheeda frying ay hadda waxay shiilanayaan wax la shiilayo oo kale cunto marka la shiilo frying waxay shiilanayaan the locusts waxay hadda shiilanayaan dadkaasi baa la yiri the locusts waxa loo ayaha an eaten way cunayaan them ayaga with waxay ku cunayaan rice bris and onions iyo basasha nin saadiq axmed allah wuxuu yiri they are iyagu waa waxa ula jeeda markaas ayaha ee testia waybe ka dhadhan macaan yihiin testia waybe ka dhadhan fiican yihiin dhadhanka marka laga fiiriyo xaggooda they are testia ayagaaba ka dhadhan fiican buu yiri dad marka loo fiiriyo fish kalluunka said waxaan saa yiri nin dhaho saadiq axmed RC8 markaasuu cunayay locusts ayaha anada maa nin kale sayso sheegayaa hii isagu believes inuu aaminsan yahay the insects cayaanadani half inay leeyihiinba health xagga caafimaadka benefits faa'iidooyin health benefits faa'iidooyin xagga caafimaadka ah waay health benefits waa faa'iidooyin xagga caafimaadka ah and he too cunaa he isagu it too cunaa them ayaga
in the hope of asagoo rajaynaya reducing in ka yareeyaan ama ka dhimaan his back pain xanuunka xagga dhabarka haya his back pain xanuunkiisa dhabarka aan iyo waliba ay ka yareeyaan blood pressure waxa loo dhig karka blood waa dhiga pressure waa kicitaanka isku qaba dhig kara allah marka blood pressure some dadka residents deganayaasha qaar are aging waxay ku burinayaan local residents maqaayadaha ku yaala gudaha ama gudaha markaasi ama gudaha meeshaasi cadaado ku yaalo local residents local wixii gudaha ama xaafada ka jira waxay ku waanayaan kuwa gudaha ku yaala magaaladaasi tukoog inay karsadaan locusts inay karsadaan oo ah ayaxa haddaba khasaaraha ay geysteen ayaa hadda laga sheekeynayaa locusts waxa la dhaho ayaxyadani half damaged waxay dhaawaceen about in ku siman 70,000 hectares 70,000 oo hectare of land oo dhul ah in Somalia kule ku yaala gudaheeda aan iyo waliba neighboring Ethiopia deriska yihiin neighboring waa deris sida waxaa sheegay the food cuntada and agriculture iyo beeraha organization ururka u qaabilsan dowladda FAO FAO said ayaa saayiri an average isku celceliska marka la fiiriyo average isku celceliska allah average swarm an average swarm marka halkii koronkoro ama halkii koox badan ayagu waxay isu raacaan si koronkoro ah ama si kooxa swarm allah marka koox ayaga waxa la lahaa swarm ilaa waxay isu raacayaan kun boqol kun ay isu raacaan swarm waa marka hal koronkoro ama hal xoon way an average swarm halkii xoon ama halkii koox waa dhigi kartaa kulix koox ay cayaanada lahaa markay israacaan swarm la dhahaa shinida waa lagu isticmaalaa markay koox koox ay isu raacaan cayaanada ee la dhahaa swarm an average swarm isku celiska marka halkii xoonba will destroy wuxuu burburinayaa crops dalagyo ayuu burburinayaa ama mir ayuu burburinayaa that could feed quudin karay that kuwaaso could awoodi waay feed inay quudiyaan 2500 people 2500 oo qof for a year sanadkii the FAO said ayaa saatiri Somali farmers beeraleyda Soomaaliyeed on Saturday maalin sabtiga ahayd aged waxay ku booriyeen their government dowladdooda aan iyo waliba the international community bulshada caalamka to help inay ka caawiyaan protect inay u magangeliyaan ama u badbaadiyaan inay u ilaaliyaan to help inay ka caawiyaan protect in loo magangeliyo loo badbaadiyo their crops dalagyadooda from looga badbaadiyo waxaa laga wadaadinayaa an infection duulaankan of ay soo qaadeen locusts waxa la dhaho baaladaan dhahan locusts oo ayaxa ah that's kaaso marka duulaankaaso leafin kaga tagaya many kuwa badan unable inay awoodi waayaan to feed inay quudiyaan their families qoyskooda locusts marka waxaa la yiraahdaa markaasi ayaxyadani already gorroba aid waxay cuneen buu yiri our pastures daaqsinkeena meelaha daaqsinka ah ayaa pastures pasture ayaa lahaa waa daaqsinada pastures waa daaqsinada so we are now fighting hadda waxaan u dagaalamaynaa to save inaan badbaadino at least ugu yaraan our farm beer aan leenahay way halkaasoo we planted aan ku beeranay watermelon qaraha waxaa lahaa watermelon waa qaraha qaro ayaan ku beeranay and beans iyo waxa la dhaho digirtana waa beans we are not able beter maamadan ma awoodno to protect inaan difaacano oo bila ilaalsano ama aan badbaadino them iyagaasi and we call on waxa ugu baaqeynaa the Somali government dowlad Soomaaliyeed an international community ee bulshada caalamkaba to help us inaan caawiyaan said waxaa saatiri haweeney beerley ah Allaho Jabaad Muhammad ay faama oo ah beeraley in dhaxdegan ama ku nool magaalada Dhuusamareeb jiro qor dheer isagu anada Somali faama
waa beeraale kale Soomaaliyeed in region oo gobolkaasi ku nool Galgaduud said wuxuu yiri locusts buu yiri bahaladan ayaxa ah locusts ayaxyadani default waxay iga boobeen default wax la boobayo waa way boobayaan buu yiri default wayba boobeen ba cunto la boobayo oo kale ama marka wax loo cuno they default waxay boobeen buu yiri default dadan raaska buu jiraa tama leh locusts default waxay boobeen default ay boobeen ama plus dhirtay naga boobeen aad u cuneen As you can see, sa ujedana, we have nothing, mahaysan wax left no la dhaafay wax no haray malaha oo laga tagay buri we have nothing left waxna laga tagay mahaysano to feed aan ku quudino our children arurtiyada waxay kadibna casharka daawan doontaan aada u maasantiin